السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإن سلام أصحاب تقالي إيه دمان تين ملك استوى الدونك أكي جوكتين سودا وادا كسودا وادا جنل كينا ما أنت ميشان يتدو حانكو سمي سنينا لاب الشي ماسكي إسكرابا سمي سنينا ماسكي مركا وحواي ماسكي آد إي آد وفيعن أو عجيب إيه وحواي ماسكي السحري عن دهي لاي أنيغا ماسكي وحواي وجيغ آد إي آد وقرحيناي wujiga cayilinaayo siiba camanka camanka wuxuu ka dhigaya camanka kuusoo ka dhigaya camanka kor u qaadaya maaska lala cajabo waaye asxaabta maaskagaanay tood waana wax oo sahal ah basiid ah guri kasta laga helaayo maaskaga waxaan ka samaysanaynaa nasha ama waraango waraangadana waxaa waaye gabdho badanaa jiraan oo waraangada isoo weydiiyeen waraangada waxaa waaye waraangada kan xalwada aan ku darsana waaye ingiliishkan waxaa lagu dhahaa conflora lagu dhahaa marka asxaabta kaasaan ku darsanaynaa iyo zabiib zabiibka waxa waaye yacni faa'iido weyn u leeyahay timaha iyo wejiga xataa caafimaad ahaan markii la cabo zabiibka saa ogsoonnahay dhiigow soo celiyaa vitamiinaad badanaa ka buuxo waxaan ku darsanaynaa marka zabiibkaas iyo waxa waaye iyo nashada waaye labadaas bis waaye maaskada haddana wejiga yacni shaqada uu qabanaayo maasha allah ma la soo koobi karo scrubkana waxaan ka samaysanaynaa asigana laba shay aan ka samaysanaynaa bariis shiidan iyo caano labadaasaan isku darsanaynaa iskaraabka dhiganaynaa maanta isagana sahal waaye iyo basiid marka asxaabta soo dhawaada haddana waa bilaabanaynaa insha allah iskaraabka waxaan u baahannahay oon ka samaysanaynaa laba qaado oo bariis shiidan ah bariiskana waxaa la rabaa inuu si fiican u shiidan yahay mana ahan kan burka ah bariiska oo la shiido oo markina oo burka ah kaasna ma ahan waxaa la rabaa bariis shiidan oo waxyar adi waaweyn lama rabo inuu aad waaweynaado calshan haddii aad u waaweynaado wejiga maqaarkiisa khafiif waaye yani waxaa dhici karta inuu dhib u geysto marka waxaan qaadanaynaa laba qaado oo bariis shiidan ah iyo saddex qaado caano waan isku qasaynaa scrubkeena maanta bariis iyo caano waaye asxaabta maasha allah bariiska iyo caanaha wejiga iyo timahabo aad iyo aaday u qurxiyaan marka waxaan u isticmaalaynaa waxaan sameynaynaa marka hore wejigaan dhaqaynaa wejigoo nadiif ah aan iskaraabka aan marinaynaa ilaa iyo shan daqiiqo inuu kuu marsanaado waaye iskaraabka bacdeenna masaaj inaa ku samaysid waaye masaajkana gacanta maku xoojinaysid si khafiif aa u sameynaysaa si khafiif aa u sameynaysaa adi ilaa laba daqiiqo masaajka ku sameynay kabacdina waa iska dhaqaysaa insha allah waxaa samaysanaynaa haddana maaskadiiaan samaysanaynaa asxaabta maaskadan maasha allah maaskadan maaskadeyda mufadalka oo aadka u jeclahay oo daa'iman aan samaysto waayo asxaabta marka hore waxaan samaynaynaa nus bakeri oo waxaan soo qaadanaynaa oo zabiib ah nuska bakeriga zabiibka waxaa la rabaa in la qaso habeenki dhan oo kuu qasnaado habeenki dhan oo kuu qasnaanaa marka maalintiiaa isticmaalaysaa zabiibka waxaa la rabaa biyaha inaad ka kor marsiisid oona dabooshid habeenki dhan oo kuu daboolnaado kabacdina maalintii wuu aada u jilcayaa isoo jilcay oo maasha allah noqday kusoo baxaya sasoo kusoo baxaya wuxuu noqonaya jileec asiga dhan maasha allah iyo waxaan ku darsanaynaa nashaan ku darsanaynaa ama waraangaan ku darsanaynaa haddana waxaan samaynaynaa waa shiidaynaa marka zabiibka iyo biyaha oo habeenka aan isku qasnay keligooda isku shiidaynaa qalaadada aan ku shubaynaa si fiicana u shiidaynaa marka zabiibka haddii aan ka hadalna faa'iidada wejiga uu leeyahay asxaabta waxaa waaye zabiibka horta wuxuu leeyahay vitamiinaad uu leeyahay bakteridana waa dilaa wejiga bakterida waa ka dilaa wejiga oo nabraha leh bakterida uu ka qaadayaa madmadooga waa ka qaadayaa wejiga waa cayilinayaa siiba camanka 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 kuusa u sameynaya wejiga wuxuu ka dhigayaa wejiga weji qurux badan oo saafi ah oo liishi ah asiga iyo markii laysku dara nashadana ama waraangada markii laysku darana wejiga wuxuu noqonaya weji cad oo qurux badan oo liishi ah oo maasha allah naacimo kaal iska arag kusoo baxaya wejiga marka hadda waxa waaye waxaan shiidinaynaa zabiibkan si fiican u shiidaynaa waxaan rabnaa inuu kareem kusoo baxo zabiibka kabacdi haddana waxaan ku qasaynaa nashada
marka zabiibka waxaa sameynayaa, waxaa ku shubanaysaa dhala, ku shubanaysaa oo dabool leh, saasuu kugu shiidnaanayaa. Markastoo rabtid maaskada inaad samaysatid, maaskadana waxaa loogu talagalay maalin kastaa samaysan kartaa maaskada. Haddii aad rabtid yoomkii xataa waxaa samaynaysaa laba jeer samaynay, aa marsanaysaa yacni maaskada. Marka waxaa samaynaysaa dhalaa ku shubanaysaa ama caag oo dabool lahaa ku shubaysaa, talaajadaa gashanay. Markastoo rabtid inaad samaysatidne waxaa kasoo qaadanay, wax yaraa kasoo qaadanaysaa, bacdina nashada ku shubanaysaa, kula qasanay. Hadda marka anaga waxaan ka qaadanaynaa laba qaada camal aan ka qaadanaynaa oo zabiibka oo shiidan ah. Inta kale talaajada la iska gelinayaa, ayo waqti aragtida isticmaalaysaa. Weliba waxaa fiican wejiga haddii aragtid, wejiga haddii uu caad ka yahay oo rabto wejiga inuu ku cayliciyo, maalin kastaa isticmaalaysaa. Wejiga leena ma aha, waxaa loo isticmaali karaa gacmaha kamaan. Gacmahana waa loo isticmaalayaa, gacmaha haddii caata ka tahay, gacanta wuu ku cayilinaa maalin kasta markaa uu isticmaashid. anaka markaada waxaan ku shubnay laba qaada oo zabiibka ah iyo laba qaada oo nasha ah. Adi u qiyaasa marka qiyaasa waxaa la rabaa in maaska caadi camal aa ka dhigatid, kareem camal aa ka dhigatid. Ma la rabo maaska oo culus oo kakan ma aha. Maaska waxaa la rabaa oo kastoo adi jilcan. Taasa asxaabta saas camal aa la rabaa inay ahaato maaskada, kabacdina wejiga oo nadiif kuu ah oo scrub aa kusoo samaysay aa la rabaa inaa marsatid. Waxaana ku marsanaysaa buraashkaa isticmaalaysaa, buraashkaa ku marinaysaa, kabacdina waxaa ku haysanaysaa maaskada ilaa adi nusaaca ku haynaysaa. Nusaac kabacdina waa iska dhaqee. Maasha allah, maaskadan number one waaye. Maaska cajiib ah, aad iyo aada u fiican, wejiga ka dhigaysa weji qurux badan oo cayilan oo liisho dhalaalaya oo baby ah kaal iska arge. Scrubkana asxaabta maalin kasta in la sameeyo ma fiicno. Waxaa loogu talagalay scrubka isbuucii hal mar ama tobanki beri hal mar in la sameeyo. Haddii aad rabtid isbuucii laba jeer waa samayn kartaa, laakiin ka badan in la sameeyo ma fiicno. Laanno scrubka ma loogu talagalin maalin kasta wejiga in la mariyo ma u fiicno. Aada iyo aada uga mahadsantihiin asxaabta qaaliga ah daawashadeena quruxda badan. Videogeena maantana intaanu ku egyahay maaskadii scrubkana sameeyay. Insha allah waa idin cajabi doonaan, waa hubaa inay aada iyo aada idin cajabi doonto maaskadan. Videoga hadduu idin cajabiyay, like iyo share dhaha. Haddii aanugu cusub tahay oo markii ugu horeysa oo videogan uu kusoo gaaro, waxaa ku leeyahay soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawow, channelka subscribe dheh, beelkana furo si video walba aan soo gelino uu kusoo gaaro insha allah. Waxaanoo ballan eh videoga dambe waxaan idinkaga tagayaa fii amaanillah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.